السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحابي كلنا فاتوش فاميلي السور دواده ولاش فاتوش جنك داوني سين وفاتوش فاميلي هذا بس على كل صور اكثر ما انت وحربا ان ابديت كريد او مان لها ان سيها دير هيدمو وحان قلت جواب دون سؤال تشات تكس كريدت كلي سو فيديو سدو كلا وحان كحدلت دونا ابديت كورونا فايروس هدي هيدمو لا سو هدي عاد كحرني فاتوش فاميلي كسو خيرن دي اصحابتا هذانا لا شير كره waxyaabo badan baa isku daya inaan community ga u soo aruriyo oo la soo wadaago insha Allah markasta wixii socda marka saas la socdo insha Allah sidoo kale de waxyaabo kale badan oo sabay jirta marka hadii aad ku xirneen Snapchat kaga ku soo xirin insha Allah Snapchat ka igu soo darso ganacsi kale xagga ka wada de heeda qamaarada waxaan ku yiraahdaa adduunka kala dhacaya baatiyada xijaabada ma mari kartaan ku dha marka hada interest greenisi in fatuush family waxyaabaha ay keenta aad gadatid ta haga snapchat kan suu kan kan or taleefanka smashay aan ku soo qorayo ala hadan ka qabo waayo whatsapp ka cod ku reeb waxa tiray igu soo celifay tushay waxaan xiseynayaa dahayda meesha soo saartay ama dharka aad gudid inshaalla hadii la idmo waana ka sa hadaba sa oxoti chartex credit ka uu socdaa taariikh agosto 2 gibe ahayd markii aad ka bixi kartay oo aad iska joojin kartay paymentiga hadaa aad rabin marka ku xigto oo labaadna waxa weeye bishan 30kiida inta aan la gaarin ka bax because waxaan arkaa dad badan oo waalidiin oo dhahay inaan ka baxaan raba markas snapchat ka igu soo taxi gareynayaan taariikhdan ka bixi kara website ka ii soo dir waxyaabo badan baa la iga weydiyaa sidoo kale su'aashu la soo weydiiyay waxa weeye goormee fatuushe lagu soo daraya ilmihii lagu maxaa dii jiray ilmaha dhashay 2021 ilmaha 2021 dhashay wali waaye marka waxa waa the end of the month waxa bisha marka dhamaato wixii ka dambeeyay waaye hadda agosto wali kuma ay soo dirin laakiin wixii ku soo darayaan address change wixii ku soo darayaan because IRS-ta waxay dhahdaa dad badan baa waxa laga yaabaa inay lacagtii la ayeen because of that way guureen oo guurtaankooda wax kale ii sheegaya sidoo kale markii aad address ka soo qaad waad guurteen markaad guurteen address-ka kaliya boostada aad bedelaysid waa inaad bartid boostada marka aad bedelaysid ma ahan address-yadaada dhan oo important tii inaad bedeshay waa ku meel gaar hal sano in wixii ku soo dhaca forward lagu soo sameeyay waxyaabaha qaar kooda xalaga in lagu sameeyay waa yuuna oo jacket ku soo dhaca buff laga iyo marka waxa waaye boostada markaad bedelanaysid ma aha boostadu inay ku bedelayso address-ka waa just wax lagu talagalay hal sano oo ku meel gaar ah waa si adigu aad u soo xalisatid wixii muhiim ku ah soo marka dad badan baa waxa laga yaabaa aan fahasiisneyn IRS address change address change waa muhiim address change hadda lagu soo darayaa bishan agosto marka aad guriyaha ka guurteen waa inaad inta IRS website kaas gashaa aad address change ka soo sameysataa oo iska soo bedeshaa gurigii hore inaad ka guurtay hadii ilaahay ma because fahma falka inta address change sameysana boostada tagtaa tiram done asixati no no waa just one year kaas meel kasta muhiima adaa laga rabaa inaad soo bedelid forward baan dhahaa address-ka ii soo forward garay wixii aad warqada aragtid wixii hal sano ka dambanaada wax lagu soo forward gareyna male ayadoo saas tahay warqadaada meel kale ku dhacaysa marka iska jira meelaha muhiimka iska bedela soo waxay ka hadleen inay address change ku soo darayaan bishan qofkii waalida oo lacagtu aan wax account lahayn oo lacagtu ay ugu soo dhacayso guriga raba inuu ugu soo dhacdo guuri inuu bishan uu sameyn karo hadii raadna soo waa sugeyna maalmahan bay kulli soo gelinayaan agosto haday dhahayn waa agosto bay noqonaysaa hadii raadmo sidoo kale waxa la soo weydiiyay su'aasha ah fatuushay cunug baan sugayay inuu 300 lacagtu tahay 250 baa la soo diray very simple cunugaaga sanadkan miyay 6 sano u buuxsamaysaa lacagtu waa sanadkan 2020 one marka waxay taageen waalidku cunugaygu waa 5 sano jir 5 sano baa hadda u dhamaatay waa 5 sano jir yacni 6 uma dhamaan so basically hadii before December 31st 6 sano ay u buuxsamayso cunugaaga 6 jir baa sanadkan lagu xisaabinayaa soo lacagtii 6 jirada baa la siinaa hadaba saas u la soco laakiin hadii ka soo qaad cunugaaga uu dhashay January laakiin January-da hadda soo socota ay u noqonayso 6 sano ay u noqonayso yes 300 baad leedahay haddii xataa 5 ay u buuxsantay wali wuxuu yahay 5 sano jir buu yahay wali ma uu laakiin hadii bishan 6 u go'eyso diyaar dad badan baa snapchat ku uga jawaabay faanta 250 baa la soo diray waxaan dhahay su'aashu cunugaaga 6 sano goormay buuxsamaysaa oo november bishan waa 6 sano jir
markii sanadku uu dhamaado waa la sugayaa oo sanadku dhamaado aad taxiga buuxsanaysid ayaa xaqaaga lagu soo siinaya oo intan ba qaataa leed intan oo ku dhimantay soo xagaas buu ku yaalaa oo ku joogayaa een sidoo kale waxa dhacday een waxyaabo sharciye soo rugmadeen marka sharciyadaas iska jiray because wax laga yaabaa ugeen inaad isku ordid hadda New York waxa bilaabatay inaadan meelaha qaarkooda geli karinin because of coronavirus hadii aad talaalin ugu yaraan waa inaad hal talaal inaad qaadatay aad tusta sida meelaha muufiyada lagu daawado sida maqaaxiyadaha inaad geli karinin een waxa way uu soo darsaday cudurkii waxa wayaa indhuu soo intuu soo dhig waxa uu leeyahay sanadkii hore agosto bishaan oo kale intuu ahaan jiray moor buu yahay moor yacni bisha agosto intii la heli jiray markii hadda bilowta 3da taariikh 4ta oo sanadkii hore waxa la yiri waa kasii laba jibaar ma uu kasii bataba marka ilaahay ha naga haayo hadda meelo badan oo hadda militariga ay ka mid tahay waxa soo dhan waxa lagu sameynayaa talaal baa la isku xirayaa shaqooyin badan kulley way soo rogayaan talaalkiiba hadda maciin la biday oo loo cararay ilaa xaggiisa loo cararaa marka iska jira waxa waaye istaediyo badanna waxay soo rogeen oo mandatekoodii maxaa la dhihi jiray afka la xiranayay marka stadekaaga ruulkiis waa inaa iska qora iska fahantaa inta adoo ordaysid aan tigid lagugu soo dhejin oo lagu dhihin maski ma xirnid maski mandatekiiba soo noqday ilaahay naga haya cudurkan waxaan ku dhaa coronavirus waxa lagu leeyahay cirku maraya asagu waliba dalta ah dalta oo waji kale wajigaas oo ah waxa lagu leeyahay kasii daran kii hore oo meeshu hadda halka qofi uu qofka ku xiga ku daara jiray kani 10 qof buu iskaga dusayaa marka waxa waay halaabihii aroosyadii la tegi jiray waxa waay hal qof ayaa waxa laga yahay xaafada dhanba inuu guriga dhanba dad ku jiro uu ku daaran kara ilaahay naga haayo aan ka ducaysano insha allah marka update-keena maanta intaas ku ogyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh